wejiga koowaad ee kaarqabashada codbixinta degmooyinka gobolka sool ayaa soo gabagabowday, waxaana si nabada ku soo noqday shaqaalaha ka howlgelayay goobaha kaarbixinta. Waxaana xalay ilaa saaka subaxnimadii hore isdaba socday gaadiidka soo xareynaya agabka shaqada, iyadoona lagu soo xareeyey xarunta guddiga doorashooyinka ee magaalada Laascanood. Dhammaanba sanaaduuqdii qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay kaarqaadashada ayaa ka hadlay dareenkooda. Abdullaahi Faarax, waxaan ka yimi degmada Taleex. Waxaan ku qornaa meel la yidhaahdo Guryosan oo Taleex xoogay u jirta. Ilaahay waana nabad keenay, arrimihiina waa noo soo dhammaadeen, si nabadgelyaaba nagu soo dhammaadeen. Waa Jaca Saleybaan Nuur, kana mid arday jaamacadda Nugaal, qaadinay komishinka Somaliland. Waxaanu geenay gobolka Haysmo ee Taleex, si fiican baanu u shaqeynay. 180 kilomitir ayaanu odala ayaanu jarnay, dal badan iyo dad badan baan soo baranay maasha Allah. Magacaygu waa Nasiixa Jaaca Maxamed, waxaana ardada ka mid a jaamacadda Nugaal. Kacayaanu tagnay, waan soo nabad noqonay, Ilaahay wuu soo nabadgeliyey. Guddiga doorashooyinka ugu horeeya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Imaan Warsame oo ay weelinayaan mas-uuliyiinta xisbiyada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay. Guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale ka hadlay khilaaf ka dhacay goob codbixin oo ka tirsan degmada Yagoori, taasoo ay xalay ka howlgaleen isla markaana la xalilay. Intii maalmood oo horreysay ee dibaddu inay noo soo dhammaadeen kuna soo dhammaadeen guul iyo rayrayn, waa alxamdulilaah. Say u kala dhaceenna waa laydiin sheegi, waxaanu wada joognaa xisbiyadii oo had iyo jeer dhala jooga task force-ku iyo saddexdaydii xubnood oo commission-ka ah oo halkan wada jooga. Waxaan ku wareejin guddoomiyaha. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, Ilaahay inoo sahlay, inoo suurtageliyey in ay shaqadii aynu qaranka u haynay ay inoo soo dhammaato, oo ay maanta gabagabo ku jirtaba in qof kastaa ugu yaraan uu kaadhkiisii haysto oo si sharciyaysu diiwaangeliyey una diyaar yahay inuu doorashada ka qayb qaato insha allah biidhnillaahi kariim. Waa gobolka Sool iyo Sanaagba waxay ka bilaabantay 12-kii bishii August oo ahayd maalin Sabti ah, shantii maalmood ee ugu horreeyey oo ah magaalooyinka wixii ka baxsan, iyo 7 maalmood oo labada magaalo waaweyn Ceerigaabi iyo Laascanood ay ka socotay. Labada maalmoodba u hadhay labada degmo ee waaweyn. Walilaahi alxamdu, waxay noo soo wada xarooday intii degmooyinka dabadda, hadday tahay halkan oo ah Sool iyo hadday tahay Sanaagba. Sool waxaa ka soo xarooday 4 aag ama 5 aag bay ka kala yimaadeen. Aag waa aagga Taleex, aagna waxay ka yimaadeen Xudun, iyaguna nabadgelyay ku soo galeen. Aagna waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Caynaba, iyaguna si nabadgelyo leh ayay ku soo galeen. Aagga kale wuxuu ahaa aagga wadada iyo eeriyada u dhowdhow, oo iyaguna ku soo hoyday xalay meesha la yidhaahdo Yagoori, halkaasoo aanu maxayday xalay goor dambe ka soo kaxaynay, iyadoo shaki yari halkaa galay xisbiyada oo ahayd dhacdo yar oo halkaa ka dhacday. Tiina waanu wada tagnay guddiga doorashooyinka, tagay xalay bay soo hooyeen goor dambe. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horreysa inoo taam yeelay howl weyn oo inoo soo socotay muddo dheer, aynuna ku sii saqayno gebagabadeedii. Marka koowaad. Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa howlwadeenadii iyo ciddii hawshaa gacanta ku haysay ugu horreeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku, iyo dhallinyaradii ay qaateen ee la shaqeynaysay ee Jaamacadda Nugaal University ee gobolka Sool. Hawshaa iyada ah sida wanaagsanayd ay noogu socotay. Waxaynu maanta soo xidhaynaa 5 maalmood ee hordhaca u ahayd, lana odhan karo waa intii lafdhabarta ahayd ama ugu weyneyd ee hawsha la qabanayay oo inoo soo gebagowday shalayto gelinkii dambe. Maantana ay noo soo wada xaroodeen dhammaan sanaadiiqdii marka laga reebo shacabkana. Waxaanu aad iyo aad ugu buurinaynaa intii qaadatay inta hadhay 14 casho, qof kasta meel kasta uu joogo, in komishinkuna ka qayb qaato ma garanaysaa yacni dadka yeelidooda. Shacabkuna ay wixii ay garanayaan inay ka taakuleen 14 cashaad looga faa'iidaysto. Waxaan intaa ku darayaa hawsha tan xalaytan dhacday meesha la yidhaahdo Yagoori, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka qaranka oo xalay la yidhi iyaga khaaqul sameeyey. Ayaanu waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha qaybta 7 mahad cambaasha
gabadhii sanduuqa siday markii saakan wareysanay in dadkii markay soo wareereen isagu cagiisa inta ku soo galay oo isagu abnigeedana qaabilay sanduuqeedana qaaday sanduuqii halka markaan ku tirinayna wax odaho wax kaadhaho ka maqani uusan jirin gabadhu intay u qorayday inta jirtaba iskareen. Sidoo kale waxay ka hadleen qaar ka mid a kaarka codbixiyaasha oo lagu dhacay deegaanka Gorofli ee degmada Xudun ee gobolka Sool. Kaar qaadashada codbixiyaasha gobolka Sool oo muddo shan cisha ka socotay degmooyinka gobolka Sool ayaa ku soo dhammaatay jawi degan. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.